sida la socotaan dalku wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah oo looga sifeynayo ama looga ciribtirayo khawaarijta al-shabaab. Dagaalkaas oo meel fiican maraya oo sidaad ogtihiin Ilaahay mahadiis dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guulo waaweyn laga gaaray furimo kala duwana lagala dagaalamay. Sida aad ka warqabtaan marar badanna madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay, dagaalka markaan lagu la jiraa al-shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan. Hore waxaa marar badan dagaalku ugu badnaa weji military, waad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday. Laakiin siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in al-shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiyo dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee waqti 20 sanadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen, kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan qayb ay fikradooda qaldan ka iibiyaan oo dhalinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan ay ku laayaan, iyo qayb inta diida fikirkooda ay ku cabsigeliyaan oo ay ku argagax geliyaan. Sidaas daraaddeed, shirkanna jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka, iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nooc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nooc kasta ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka mid oo ay fuleen, qaybna ay dhimanayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nooc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladda iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeed ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48 saac lasoo dhaafay, waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mid ah applicationada ay argagixisadu isticmaalaan, iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaydyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayn insha Allahu Ta'ala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tilaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadkeena sharafta badan nooc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kasta ahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idin la wadaagi doono insha Allahu Tacaala, iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan midna lama faafi karo. Waana dembi, mana aha wax naga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xurriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintani lama xiriirto xurriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18-aad
iyo sharciga saxaafada labadaba in aan si dhameystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xiriira xorriyadda bini'aadamka in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tawada toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan laakiin taas laguma soo dhex qari karo mana ogolaanayna in lasoo dhex marsiiyo fikirada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkao dhan dilaaga u ah al-shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed ma laha aragti siyaasadeed ma aha dad ogol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil aragtidooduna ay ku dhammaato dil sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed ama ha ahaato warbaahin rasmi ah ama ha ahaato mid aan rasmi ahayn xorriyatulqowlku waa dhowran yahay waddankan waxaa lagu dhowray qodobka 18aad waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda sidaas ayaan rabnaa marka inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin laakiin argagixisada adduunyadana kama aha dalkeennana kama aha lamana xiriirto xorriyatulqowl umana taagna ma doonayno marka in labadaas arrimood muxuu ahaa sidaas laysugu qaldo laysku dhex geliyo ma doonayno ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan runtii magaca dowladda soomaaliyeed idinkugu mahad celiyo idinku ah warbaahinta soomaaliyeed inaan u mahad celinno dadka soomaaliyeed waa ku faraxsannahay waana dareensannahay isbeddelka dadka soomaaliyeed dhinac kasta uga dhacay ee ku saabsan inay u midoobaan cadowga iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo mid uu dhaafayo aanu jirin marka waa ku qanacsannahay doorkiinna waa ku qanacsannahay sidaad u shaqaynaysaan waa ku qanacsannahay kaalintaad qaadanaysaan waxaan doonaynaa dal nabdoon oo dimuqraadi ah inaan ahaano waxaan doonaynaa dal nabada inaan ahaano waxaan doonaynaa argagixisada inaan ka adkaano marka taana waxaan doonaynaa inaan maaragtay idinkaga mahad celinno insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wixii su-aal ah waa